maamulin habar weyn ah oo waxa rabtid ah aniga ku raba aniga ku tacal maamulin laf baan kugu hay maamulin bilcaleeg maamulin hal mar kaliya aan ku jeclahay hal mar kaliya macaanay dhe hal mar kaliya ay dhamaan hal mar kaliya macaanay dhe hooyada ilaa kugu xaaratid leeko maamulin aniga la ka daran waxa uu imaynayaa jacaylkaaga dartiisa sakiinina intaa jitubsada lakoh baa iga haysa maanta jacaylkaaga dartiisa madax wuxuu ii qarxayaa marada ugu xirtay jacaylkaaga dartiisa weeye jacayl wax walbo maamulin weligay gabar jeclaada la soo sheekaystay soo guursaday adiga jacaylka igu beernay weligii qof igu beeray maanag bilcaleeg maamulin waan ku jeclahay dhe bilcaleeg maamulin bilcaleeg waan ku jeclahay dhe ilaahay ka si aad nala socoto taawo subscribe ku qoran tahay kabacdina gambalaka erkaafro waa mahadsan tihiin.